كل اللغة هاللي يمدانتا يهب أدكسيغا ألف بعدا صوماليغا إياه لغو قبتي حرونتا أكاديميد قبلات كافك صوماليغا آه إياغا وحانا كاسو قيب غلا قيبها كالدواني قليلين دا صوماليا دا قوية هنو مسؤولين كسعوت الدولة دا وغهرين وحان مداشا كهالا شرحان أهمية دا كلان كالا تليها قدوميها أكاديمية دا مصطفى عبد الله فيروس تيغان كالدواني صوماليغا جيسك أفريكان وآد ياد بوغو باهن ونقضي أف معمولهان لو أدكسيغا تطق أول بيكو هدي جرين sidoo kale tokor bixiyay Soomaaliduna iyaguna waxa weeyaan waa kaalin weyn buu ka yeeshay baahiyo cusub baa soo baxay oo aan jirin berigii hore la qoray ay ka mid tahay qayb weyn oo ubadkii Soomaaliyeeda oo qurbaha ku dhalanaya ama ku barbaaraya sidii afka ugu hooyo ayna u lumin lahayn xilli naga saaran yahay dhinacii hawshaas ku saabsanna in wax laga qabto ay muhiim tahay dhinaca kale mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay kulankaasi ayaa iyana waxa ay goobta ka sheegeen ahmiyadda ay leedahay midaynta iyo sidoo kale tayeenta alifbeetada Soomaaliga waxa laga dhawaajiyay haddeer ama isla galanay afka Soomaaliga ah marka ugu horeysa qof walba ogo la soco qafkani halis buu ku jiraa meel karaan ka sheegay meelo badan baan ka sheegay muhaadaraad baan ka sheegay dalka oo dhan baan u sheegay dalka afkani wuxuu ka mid yahay dalka loogu talagalay inuu qarniga dhinto qarniga dhamaadkiisa haddeer buu ogaada dalka afafka loogu talagalay inuu dhinto qarniga way yaa dilaya inaga dilayna ogaan dhageysta aqoonyahanada dhageyso dadka hadlaya fiiri saddexda afarti ay isticmaalaan ba saddex erayo waxa ku jira af qalaad baa ku jira keen waaragteen marka xulufaha la qoray ama dawladda ahaatee meel walba ahaatee waxa la adeegsadaa ABC marka haddii cilmi baaristan alifbaad af Soomaali si loo adeegsanayo la midaynaayo مثلا هدي لغا مارمي واي A E B E C لقرو وحا هبون إن لوغو دواقو A B A لوغو دواقو سيلي إرادة مثلا دا موتوين كلو قرر A B لو قرر تكا لوغو دير جل إرادان A إيا B إرادة سيقف سوما لغي ووسي أتكال وانا مهم إن ما أدك سيقاس لبديو ورشاد المهاري تاعي لغا استاندر هي ودا هدا سي شغيس لغا دا عصان سوما لنون رحيس oo Soomaali miday doonta inaan taas ka faa'iideysano taas ayaguna waa wadaan wax ugu darna akadeemiyada kana faa'iideysano waaritaan fadhino wana intaas dibadeed been waxa madasha soo xiray gudoomiyaha akadeemiyada af Soomaaliga ee aga professor Cabdullaahi Cumar Mansuur isagoo sharaxaada dheer ka bixiyay xurufta af Soomaaliga iyo sida ay muhiim u tahay dadka Soomaaliyeed ee bartaan ereyada shisheeya oo aan laga maarmi karin waxay kobcinayaan afkaas ay kobcinayaan marka erey bixinada la sameeyay saddex haba la adeegsaday oo Soomaali markii la waayo loo maaran waayo sidiisa loo qaata oxygen hadda tira neef u baahan dabeel u baahan in maartay bini'aadamka noocinta u bixilay ma haysa oxygen ummad kastana saasay u qaadatay marka كل واحد جرى مر هره اي هير جلين حمدي مهديري وربعين تقرنك مقدشو